بسم الله الرحمن الرحيم بايبر كان مقعد وحل إلى هذا The Initial Radicalization Footprints in the Somali Horn of Africa أما bilowgay ama halka ay ka soo bilaabantay aragtida xaqjirnimada ee la xiriirta ee soo gashay dhulka Soomaalida Baybarku marka koobaad ingiriis bay ku qorantay waayo waxay dood kula jirtaa Baybarku imka waa manuskript waxaanay dood kula jirtaa doodahan caalamka ka socda ee inaguna dabcan aynu ku shaabadeysanahay ama aynu ku suntanahay marka waxa dadkay la hadlaysa primarily waa dadka dabcan secondary ilaa dadka Soomaalida marka dambe la hadli doonta waa marka la turjumay dhamaatay and radicalization maxaad u leedahay waxaan u leedahay ulama jeedaa argagixisnimo ama terrorism waxaan u leedahay stage ama talaabada taa ka horeysa marka ka soo bilowdo halka liberal adana moderate adana conservative halka ku xigta waxay noqonaysaa radicalization ama waqfka marka maskaxdiisu isu diyaarinayo ama u develop garoobasa inuu labo jeedo ku jirta oo marka koobaad ee dawladnimada Soomaalida 60kii la sameeyay Saudi Arabia miyey waxa naga soo raacay talabaadna waxa weeye meesha doontaba ka timaadeen aragtidaas markii ay timin sida ay qalalaasadiimeed lugta markii baa la gashay kadibna ugu dambeysay bloodshed ama dhig qulqulashooyin farabadan oo ku daatay hoona Afrika iyo diinta Islaamku de marxaladaha isla soo mareen halkan ku sheekmeeyna laakiin waxaan yar doonayaa inaan taabto sida diintu ay ugu baraday ama ugu kobcaysay galbeedkan dhulkan Soomaalida galbeed iyo sidoo kale koonfurta isla markaana labada madhab ahaan uu ku koraayay dhulkan Soomaalida geeska Afrika Shaaficigu halka aqeed ahaan Ash'ariyadu ay aad ugu xoogganayd ama nidaamkan suufiyada aan niraahno xagee hadaba ay naga timid saddex meelood baan hadan si gaar ah ma isma qalayna horta ma isma qalayna okay xagee hadaba ficilan inaga timin saddex meelood bay ayaan tiramay waa marka koobaad ee political religious agreement ki ama iskaashiga siyaasadeed iyo diimeed ee laba kooxood oo meel bariga dhex ka mid ah ku heshiiyay in ay wax isku darsadaan oo dabeetana halka iskaashi siyaasi oo wadan weyn oo Saudi Arabia la yiraahdo ay ka dhisantay ayaa ka soo bilaabmaysa waa hal qodob waa talabaad sida wadankaasi markii uu sameysmay uu leverage gareeyay holy sites-ki dadka Islaamku ay lahaayeen gaar ahaan saddex kamid ah labadaas oo ah labada ugu waaweyn waa Makkah iyo Madiina oo inaguna psychologically iyo spiritually-na aynu ku xiranahay wadankaasna qayb ka ah foreign policy-giisa oo de hajj diplomacy-gu wax qarsoon maaha waa soo koobaya ta saddexaadna waxa weeyaan means of delivery oo ah petrodollar-kii wadankaasi isla helay oo dabeetana lagu deliver gareeyo meelo fara badan oo dunida ka mid ah lagu geeyay su'aal yar baa halka ka dhalan soo ah waxa aad su'aal ka qabtaa in qaabka sida halka looga fahmay oo gaar ahaan madhabka Hanbaligu inuu halkan yimaado su'aal baad ka qabtaa may laakiin authoritative imposition ka uu isticmaalayay ama xoog isku muquuninayay weeye point-kan ka hadana waana sababtan ereyga uu adeegsaday radicalization habkee bay isticmaalaan goortay doonaan iyo meeshay doonaan baa joogaan habkan ay isticmaalaan saddex baan ku soo koobayaa waana saddex aan ka soo uriyay guud ahaan dalka Soomaalida iyadoo aan xuduuda leegaynin Hargeysa Puntland Kismaayo Jigjiga guud ahaan dalka Soomaalida intaan marayay dhaytooyinka aan ka soo uriyay wako waxay isticmaalaan spiritual threatening ama inay qofka iimaankiisa khatar galiyaan gaar ahaan habkan waxa loo isticmaalaa dad iyaga ama masaakiinta ama aan aqoonta diimeed ee xoogga lahayn dabeetana la yiraahdo dad waxa yeeshay wad gaaloobaysa farta hadaad ku codayso farta naarta lagu gelinaya dabeetana halkaas ay marasa approach kala baad ay isticmaalaan waxa weeyaan physical threat dadka ay og yihiin inaanay raayiga ka dhageysanaynin culimada iyo mutaalimiinta u badan waxay u adeegsadaan in khatar lagu abuuro dabeetana dadkaas ama ay barakacaan ama ba la laayaba approach kasta ama method ka saddexaad ee ay ku fuliyaan waxa weeyaan curriculum ka muqarrar ay leeyihiin oo de fikir ka fidinaya in lagu bilaabo gaar ahaan
kan wuxuu u taagan yahay inta badan caruurta ama dadka imika unda new generationiska la rabo in lagu beero ama lagu abqaalo saddex waxyaabood bay barku isbar barnigaysa ko radicalization conservativity and state collapse saddexda waxa ka dhaxaya waliba in our case dulka Soomaalida marka aad eegto saddexdaas ku sifeysan yahay bal waxa sawirtaa 1991 dawladnimadu duntay dhaqan ahaan conservative society bay noqayeen aya dhaqan ahaan because dad isku midon cid kale soo dhex galin bay noqayeen iyo fikirkan marka isaguna iba furub sameeynaayo markaas wuxuu soo biqlo soo hoosta ka soo dhismo bilaab maayay aan 1980s-kii ama 80s-kii saddex waxyaabood baa soconayay waata koobaad wa marka koobaad fahamkii dhulkeena ka sii jiray suufiga loodan jiray political outlook ma lahayn wixii ka dambeeyay independence-ka 1960 waxay lahaayeen oo kaliya ta intii koloniga gaar ahaan waliba muxuu ahaayay deewad garan san tarawish to kaleeto tarawish to macnihi politically oo kaliya ta active ma ahayn laakiin religiously-na oriented bay ahaayeen intay laakiin lixdankii wixii ka dambeeyay ma ay lahayn hadda taa macnaheedu ma hoggaamiyeyaashan bal matal madaxweynihii labaad ee wadanku Cabdirashiid oo kaleeto sida la sheego wuxuu ahaa suufi laakiin as a team koox ahaan political orientation ma lahayn walaba suufiga horumarkii ay keentay dawladnimada cusbeeda Soomaalidu ee ka dambeysay lixdankii lama ay qabsanin ee qaabkii traditionalka ahaa ayay sii wadeen taa macnaheedu waa maxay mar walba waxay ka sii xiriir furmayeen intii elite-ka ahayd magaalooyinka ku soo urureysay saddex waxa meesha ka baxay ama IRR si gabaabsi noqonaya halkii ay wax ka soo baranayeen ee galbeedka iyo koonfurta gaar ahaan galbeedka lixdankii gaar ahaan afar iyo lixdankii haddana xoog wuxuu joogsaday 1977 markii dagaaladu ay dhaceen dabeeto halkaas waxay noqotay meel aan new fresh graduates culimaa oo ka soo baxa la waayo waxaanu imanayaa from making to posing a threat intaas waa intay ideologically dhismeeyeen isdiyaarinayeen halkay ka bilaabantay inay ka dhaqaaqaan dhismihii aragtidan ee la qalabeynayo la diyaarinayo kadibna aynu aragnay iyadoo qof islaam oo balmatal Soomaaliyeed oo kale to loo dilo diin iyadoo inta badan mainstreamku isku waafaqsan yahay qofka diinta loo dilay inuu ahaa qof islaama from 1990s-kii bal masaajidani dib u xasuuso waxa xoog in badan oo ka mid ah loogu wacdi jiray dadka conceptiga la yiraahdo jihad in la dagaalamo in jihad la isticmaalo xoog diinta lagu socodsiiyo fikirkaas oo de theory ahaan marka loo arkayo laakiin aan marnaba practical noqonno la dabaqin dabeeta dadku waana garan san leysal khabaro kal muayna waxa la arkay waxa la taabtay isku mid maaha xoog ba marka loo balay gareey meelo badanna waa laga soo akhrisanay falastiin waxa ka dhacay dabeeto fikirkiiba markan dambe practical noqonayo dhaqan galay waxaad u timaadaa in maxriid ma ka dhaxeeya political vacuum ka iyo radicalization ka ya ha library-ga inaad eegsan doona ama laboratory-ga inaad eegsan doona waa Soomaaliland iyo Puntland waana labada tusaalahaad ee jir dhulka Soomaalida imka success-ka weyn loo soo qaato labadooduba 1990s-kii magaalooyinkooda waaweyn mid walba waxa ka soo baxbaxay xarumo military ama askari oo kooxahaas ay joogan booramadana kamid tahay Hargeys kamid tahay Burco Ceregaabo Garoowe iyo Deboosaasay gacanta ku hayeen barun ahantii laakiin labadoodaba markii Soomaaliland dawladnimadu 97 bay ka sameysatay Puntland 98 labadoodaba intaa wixii ka dambeeyay aragtiyuhu shirinkii bay qaadanayeen oo hoos bay u dhacayeen militarily ideologically way joogan waanay joogan and that is not the issue adolfo ay isku khaldin authoritative imposition ka ama awood in loo beelo khasab sidaas saxdu tukana saasidii hore waa khald taynu ka sheekeynayna waa taa hoos bay halkan markaa uga dhaceen xagay ku urureen meelihii vacuum political ama administrative vacuum ku ka jiray gaar ahaan haddaan xamar soo qaadano ficilan mid yar oo kalun baan soo gelinayaa waxa aynu ka sheekeynaynay diima ahaan oo kaliya taa synthesizer ama active uma yahayn always political elements baa ku dhex jiray waxa ku jiray Saudi Arabia versus Iran hadii jeer maxaa kooxahan salafiga ama wahaabigu ay u naceb yihiin suufi group wax kale ma aha ideologican istaraatiijiyada lagu socodsiiyaba waxa aanay marnaba saaxiib kale dhigaynin in la isfahmo waayo
Saudi Arabia si ay u counter garaysa Iran waxa ay sameynaysaa in ay abuurto alliance sunni ah si sunni loo abuurana waa in mar walba la fogeeyaa shiica iyo cidii la xiriirinayo therefore waa halkeen naga wacdiyo suufigu wuxuu xiriir la leeyahay shiicada marka sababtaas ay noo nacayna inaga dhulkeena ma karoon baaha laba tusaalaan soo qaato horantii 2015kii shirweyne weyn oo grand conference baarkiisa ka dhacay waxa la yiri waa dooda u dhaxaysa sunniga iyo shiicada laakiin ficlan okay laakiin ficlan platform ka may fadhiin cid shiica dhamaantood wada sunni ba ahayn de doodana sida ma ahaad ee jeer laba dhinac ba wada fadhiya waa marka labaad iyada oo lagu saleeyay revelation ka mid ka mid ah hoggaamiyashii xilliga joogay wuxuu yiri dagaalka Iran dagaalka ka soconaya Yemen hadda waa dagaalka sukeeye dhinac ka dhex kama nihina dhinac baynu ka nahay hadda ofirso maxaa marka isku xidhan fatwadi marka politically sida ay u soconayaana labada dawladeed hajimaniga iyo competition ka dhex dhaceeyana diintii baa lagu dhex fasiraya ina hasan jacaylahay inaan ku soo gabagabeeyo waqtigu naga dhamaad aad baa mahadsantiin hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom